ciidamada sirdoonka ayaa fashiliyay shirqooladii ugu badnaa oo ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland waxana ay ku guuleysteen inay burburiyaan xuraankii ka dhisnaa magaalooyinka waaweyn iyo ciidanka gudahiisa ee sida joogtada u wadaagi jiray xogta maxay tahay ujeedada iyo sababaha ay ugu sugan yihiin taliyayaasha ciidamada militaryga iyo sida oo kale sirdoonka Soomaaliland galbeedka gobolka Sool waxa warbixinteena qayb ka noqon doona huwanta magaalada Laascaan oo xuraankii ciidanka militaryga ay ku lahayd oo intii badnayd la qabtay iyo shakhsiyaad fakaday waxana aynu ku daaqadeynaa shirqooladii ugu badnaa oo ay fashiliyeen sirdoonka Soomaaliland ciidamada xuraanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isbeddel ballaaran ku tallaabsaday tan iyo intii uu xilka la wareegay taliyaha cusub Mustafa Maxamed Xasan Bacaluul ayaa waxa uu ku tallaabsaday guulo wax ku ool ah kaasi oo uu ku burburiyay sirdoonkii huwanta magaalada Laascaan oo diyaa cadawga dibadda ay ku lahaayeen gudaha Soomaaliland kuwaasi oo intoodii badnayd gacanta lagu dhigay hase yeeshee qaybo yar oo ka midina ay fakadeen iyadoo oo taliyaha sirdoonka iyo raxan ciidankiisa ka midii ay muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaayeen gobollada bariga jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada militaryga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana sirdoon gaar loo sameeyay kaasi oo si gaara u midhamidhaysanaya shakhsiyaadka huwanta u adeega ee ciidankaasi ka midka ahaa waxaana lagu guuleystay in intoodii badnayd gacanta lagu dhigo hase yeeshee ila wareedyo ayaa warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyay inay shakhsiyaad ka midii magaalada Laascaan oo dii xarunta gobolka Sool u fakadeen markii ay ogaadeen in si gaara loogu raad joogo sirdoonka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waxa ay ku guuleysteen shirqooladii koowaad oo laga waday galbeedka Soomaaliland kuwaasi oo la doonayay in jabhado ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida jamhuuriyadda Soomaaliland lagaga sameeyo gobolka Awdal waxana ay ku guuleysteen lacagihii ugu badnaa oo halkaasi la gelinayay inay qabtaan iyo sida oo kale saanad ciidan sida oo kale waxa ay ku guuleysteen shirqooladii laga fulin jiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kuwaasi oo lagula wadaagi jiray xogta dawladda si joogto ah cadawga dibadda ee Soomaaliland inay burburiyaan shakhsiyaadkii halkaasi ku sugnaa kuwaasi oo dhammaantood gacanta lagu dhigay ayaa waxa ay sii bixiyeen tibaaxyo kala duwan iyo sida oo kale sirdoon kale oo ku sugan waddanka gudihiisa markii ay ka sifeeyeen ciidamada sirdoonka ee Soomaaliland guud ahaanba magaalooyinka waaweyn shakhsiyaadkii u shaqayn jiray cadawga dibadda ayaa waqtigan xaadirka ah waxa ay ku hawlan yihiin inay isku shaandheyn ballaaran ku sameeyaan ciidamada militaryga ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gobollada bariga ee waqtigan xaadirka ah ay ka socdaan colaaduhu qaybo ka mid ah taliyaha sirdoonka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Mustafa Bacaluul ayaa waxa uu ka soo muuqday jiida buqdharkayn isaga oo wata raxan ciidankiisa sirdoonka ka tirsan kuwaasi oo si gaara u bartilmaameedsanayay shakhsiyaadka huwanta u shaqeeya iyada oo dabagal iyo sida oo kale baaris fara badan la geliyey gutooyin ka tirsan ciidamada militaryga ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay si weyn ugu dhex darsadeen huwanta magaalada Laascaan oo shakhsiyaad si joogto ah warka u siiya taliyaha militaryga General Nuux Taani ayaa isaguna waxa uu ku sugan yahay jiida hore ee ciidamada militaryga jamhuuriyadda Soomaaliland ay sii fadhiyaan halkaasi oo uu ka sameynayo qorsheyntii ugu dambeysay iyo qaab weerarkii huwanta magaalada Laascaan oo dii xarunta gobolka Sool ka dhanka ahaa waxana ay qorsheynaysaa xukuumadda Soomaaliland inay saacado yar gudaheed kula wareegto suuhdintii ay soo lumisay iyadoo oo sanad casriya lagu qalabeeyey ciidamada militaryga sida oo kalena laga dhex saarayo xuraanka huwanta magaalada Laascaan oo xogta la wadaagi jiray Mustafa Maxamed Xasan Bacaluul oo ah taliyaha cusub ee sirdoonka Soomaaliland ayaa intii uu xilka hayay waxa uu ku tallaabsaday guulo wax ku ool ah waxana uu soo afjaray dhammaanba sirdoonkii huwanta magaalada Laascaan oo ay ku lahayd magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland iyo ciidanka gudihiisa isaga oo waqtigan xaadirka ah ku sugan jiida buqdharkayn iyo sida oo kale fariisimada ciidanka qalabka sida uu ku leeyahay galbeedka gobolka Sool ayaa waxa ay ku jiraan ciidamada sirdoonku shaqo culus taasi oo ay ku midhamidhaysanayaan xuraanka huwanta magaalada Laascaan iyo sida oo kale shakhsiyaadka ama cadawga doonaya in fashil ku dhammaado qorshaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee calanka tawxiid kale ka dhanka ah wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.